wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda soomaaliya cismaan abuukar dubo oo shir jaraa'id ku qabta magaalada muqdisho ayaa beenay warbixin ay soo saareen guddiga xuquuqda insaanka qaramada midoobe oo dhowaan lagu sheegay in ciidamo soomaaliya oo tababar ku qaadanaya dalka eritrea ay ka qayb galeen dagaalka gobolka digree ee etoobiya. Waxa uu sheegay in warbixinta qaramada midoobe aysan wax daliil ah u haysan oo tusaya waxa ay sheegay, isagoo intaa ku daray in siyaasiyiin dana gaara ka raadinaya ay arrintani buunbuuninayaan. Wasiir dubo ayaa tilmaamay in ciidanka soomaaliya ee lagu tababaray dalka etoobiya aysan ka qayb galin dagaalka etoobiya islamarkaana aanan jirin baahi arrintaasi loo qabo. Wasiir cusmaan dubo waxa uu sheegay in siyaasiyiinta soomaaliyeed gaar ahaan kuwa mucaaradka ee maalin kasta ka hadlaya arrinta ciidanka eritrea jooga ayna marna soo hadal qaadin dhibaatada kenya ee ku haysa dadka ee dalka soomaaliyeed ee ku nool gobollada jubbooyinka. Waxaan halkan ku yaalay laba arrimood oo muhiim ah inaan shacabka soomaaliyeed halkan aanu kula wadaagno, xukuumad ahaan oo aan ugu faahfaahino. Qodobka koowaad waxa weeye, toddobaadkan sidii ogeydeen waxaa khasaare xun ka dhacay oo ciidamada kenya ee cirku ay geysteen shacab soomaaliyeed ku dhibaateeyeen deegaanada gobolka gadeeca alwaaq. Khasaare runtii shacab baa dhacay. Arrintaas inaannu cambaarayno, waraaqo horena waa ka qoray, waana ka xunnahay, horena waa uga hadalnay, haddana inaanu ku celinno. Runtii khasaaruhu wuxuu ahaa khasaare isugu jira naf iyo maal iyo xadgudub. Intaba waxaa ku naf waayey dad shacab ah, hooyo iyo wiilkeedii yaraa, lix caruur oo kale ayaa ku dhaawacmay, guryo badan oo ilaa 8-9 guryo baa ku burburay oo lagu dumiyey, hantidii shirkadihii telecommunicationka ee ceel waaqi eeriyadaasa mar kale haddana Somtel iyo Hormuud baa lagu burburiyey. Waxaasoo dhan runtii waa xadgudub, waana cambaaraynaynaa. Waxaana rabnaa halkan aan uga sheegno dowladda kenya, had maanta laga bilaabo ciidamada cirka kenya, duqeyn kasta ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad waxa weeye, arrinta ciidamada soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan, sida ay la wada socotaan dunida, dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu daraa. Intii dowlad diska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday, dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinayna, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalka aynu rajaynayna. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay tigraa qabsan ma jirto. Ciidamada Etoobiyana waa ku filan yihiin dalkooda, awood ahaan iyo tira ahaanba way ku filan yihiin. Sabab ay Soomaaliya ciidamo tigraa ugu dirtaana ma jirto. Taasna waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican uga hadlo. Wamaha markii koowaad aynu warkaa maqalay, waa markii 9-aad, waa markii 10-aad, mar kastana waxay noqotaan waxba kama jiraan, waa la ogaadaa. Sababta ay dadku waa human being, waa bini aadam. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.